gudoomiyaha gobolka awdal oo waraysi gaarsiinayay telefishinka caalamiga ee SBC ayaa waxa uu ka hadlay diyaar garowga ay Borama ugu jirto ciyaaraha gobolada ee Soomaaliland oo dhawaan lagu qaban doono magaalada Borama. Warkaasi waxa markale noo soo diray Axmed Diiri Ciiltire. Gudoomiyaha gobolka awdal Maxamuud Cali Saleeban Ramaax oo maanta waraysi gaar ku siinayay telefishinka caalamiga ee SBC xafiiskiisa ayaa guud ahaanba uga waramay xaaladda guud ee gobolka awdal iyo guud ahaanba dhinacyada ammaanka iyo horumarka ee gobolka. Hadda waad arkaysay shirkiisa duwayaashaanu ka baxnay dee xisaabta maada ku jirta. Waxa weeyaan marka la xisaabtamana dee waxa hay-ad waliba inay fuliso shaqadeedii ayaa imanaysa waad ka waraysaa imanka caafimaadkii oo kale bishan maanta sideedee baa tumay maraysaa brimoyasaa dambe intii kuu mushay intii ay wax qabteen waa laii soo gudbin doonaa sidii caadada iyadu ahayd halkii oonu taagnaa aynu ka soo kaxayna waad ka waraysaa daqeeyeen waxyaabo badan ay noo qabsoomeen hadday tahay wasaaradaha dhismayaashoodii oo meeshaba ka maqlaa in miisaaniyadda qaarna lagu daray qaarna imika la bilaabayba sida indhihiin oo aad ku arkaysaan orowaanigii uu sheegay inaanu kuwa wax ka qaban doono maanta waa maalinaan sheegi karno runtii maalin loo shir jiray inaan qabtay 15 wasaaradood ee laynoogu daray waanigii xadirinayay kulli waa aragteen taasoo shaqa abuur badanna magaaladii u keenaysa shaqaalo badanna uu ka shaqayn doono ganacsataduna ay ka faa'iidayso ordee qandaraasyada ragga qaata waa dad magaaladii uuna maadaama malaayin doolar ay tahay waa dhaqaale magaaladii runtii soo galay waa laga yaabaa dad badan inaanay sidaasi ugu fahamsanayn oo kontaraaga qof ka qaato laakiin dee lacagta magaaladii unbay gelaysaa wallahi xaaladda guud ee gobolku waa gobollada dalka ugu nabadgelyada badan ayuu gobolku ka mid yahay haddana meel walba dee rabshooyaalu iska joogaan aad iyo aad bay u fiican tahay waxaana rajaynayaa ilaahay inay noo sii siyaasi waan gartay gudoomiye waxaa jirta hadda oo bilaabmaya tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland gobolka awdal qabanqaabadii xuxug qabanqaabadii gobolkii lagu martigelinayo ahaa qabanqaabadii waa iska way liidataa baa la leeyahay bulshadii hadda inay liidatay ka hadlaya ayay sheegayaan guddidii weli haddana waxba ma qaban baa leeyahay bal hadday xasay wuxuu socdaa runtii markaan taa kaaga warramo dadku waa iska hadla wixii naga soo baxo un bay idin arki doontaa guddidana ma canaananayo dugudhacgu ku yimi mar iyo laba oo iyidii carafo ku beegantay inkastooyada annaga nala saaro laydi barasaabaday waa maqan haddaan maqanahay dee rag baa sii joogay inay shaqadu socotaabay runtii ahayd oo taasina aanan qabin inaanu anagu dhaliishaaleenahay hase yeeshee qabanqaabadii ma liidato garoonka waa kaa imika socda waa laga shaqeynayaa waanu diyaar garowa wax kastaan ugu qaadatay waxaanaan diyaar u ahay anagoo shaqsiya in martigelintii aan qabano anigoo barasaabkii gobolka ah inaanan cidna u daba fadhiisanaynin ama waxba aynu waayna aanan kaga hablanaynin inaan qabanayna ciyaarihi diyaar baanu u nahay kulle guryihii kiradoodii waan dalbannay kama hayno waa run waxay dadku sidaa u leeyihin qofkii hawsha isaga laga sugayay markaanu xatiisi ka soo bixin dee waa inuu calaanka la sameeyaa oo idhaahda dee cid waxna weydiisiya cid maana adag waanu kalaanay runtii gacmo madhan baanu ka taaganay ganacsatadii magaalada iyo tijaarta waaweyn ee dalka imika daabshii loo kale $3,000 buu bixiyey bro annaga weli $100 namaysan tala soomo kale $3,000 bay buraa siisay mid ka yarna kama qaadanayno haddaanan la siinin nagu joojin mayno laakiin waanu kalaanay baan leeyahay waxaana ugu wacan wakiilada halkan u jooga ma eedaynayno shirkadaha waaweyn laakiin waxaanu eedaynaynaa ganacsatada magaaladu leedahay oo aan u hagar bixin had iyo jeeraale howlaha gobolka la soo darsay taasina maaha mid shaqsi keliya aanu kala hadlayna kulligood way kasaa $100 kama hayno $15,000 bay ballan qaadeen $15,000 waa shirkii ugu dambeeyey imikoodayaasha kula jira ayaa ka mid ahaa 7 guddi oo ganacsataan magacaabay $100 kama hayno taasina runtii waa nasiib darro waxaana leeyahay howlaha ka socda gobolka iyo magaalada waana qoladii lagu qasabtay in ciyaarta halkan lagu qabto anigu sidaas u arkaya baan idhi ciyaaraha tribka aan ka joogno waa layga diiday ganacsatadu iyadaa dulqaaday iyadii baana dhumaysansa iyagii baana la daayadeen oo la qabanqaaba socoto laakiin waxaan ugu bishaareynayaa tii xaafada iyadana ha noqotee inaanay lacag waxba iiga baaqanayn waan gartay gudoomiye waxaa jirtoo kale iminka khilaaf adiga iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada idiin dhexeeya dhawaan shaqadii baad ka joojisay arrinkaasi ma mid uu shaqada kaga tegay baa oo la odhan karo uu ka tegay shaqadii mise waa mid uu joogo xafiis maamul oo nidaam maamul ahaanaad ku saxayso
runtii waa su-aal wanaagsan waa awood baanu leenahay inaan shaqada ka joojinayo wasaaraddu xid kale usoo dirataba hase yeeshee howlahan socdo darteed waxaan uga dhigalay digniin waanaan wada shaqayn doonaa waanaan dhamaynaynaa waayo hawl uu lahaa inbuu ka soo bixi waaye anigu ku canaalinaya may ahayn dee mid aniga gaara igu hayay kolley wasaaraddiina waa imanaysaa si habsamiya si ay ugu socdaan howlaha ciyaaruhu ayuun baan uga jeednay axmed diiriye ciltire telefishinka iyo idaacadda SBC magaalada Buurama